hadafkeenu waa in caasimadani ay ku soo noqoto say waaye ahaan jirtay hadday noqoto dhinaca amniga oyadii ahayd caasimadda ugu amniga badan afrika haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo hayjinka oo ahayd caasimadii ugu nadaafadda badnayd ugu nadiifsanayd afrika marka taasaynu hiegsanaynaa jid dheer banu كينو هينا او لو رياقي شعب كينو اي هذه اد وسو دويين يدو ايه اد سو دويسي وحكى بدل اي نرشي مجالا ايه مغدشو وحوين كبدلي اي اي رومو غتي ان مددر او حافظك مدار امدك موين كمدار magaalada caasimadda ay dhibaato ay la soo rafanayeen ay la soo gelgelanayeen in muddo kooban oo bishii ramadaan gudaheeda ah arintaasi lagu zuuliyey munkar adag oo yaallay oo isugu jiray ka imaanayey dembiilayaal ay ugu horeeyaan khawaarijta ay ku xigaan ciyaal weero kuwii loo bixiyey ay ku xigaan kuwii draaga iyo khamriga iyo calaqa ee ka ganacsanayey iyo kuwii kale ee xashiishka iyo maandooriyyaasha kala duwan magaaladan ee dhinacooda kaga shidaayay dabka ee dhibaatada ku hayey dadka mudadaas kooban ayaa si weyn wax looga qabtay waana guul waaye qaybo badan baan soo goynay laakin haddana yoolkeenu ma dhowaa marka mar walba in aan dardargelino oo lebelka ugu sareeya dowladda in mar walba aay noqoto caasimadda iyo amnigeedu hotlin oo maalin walba iyo habeen walba aan ku jirno waa laga maarmaan sidii aad ugu tala gasheen hayadaa amniga ugu talagalen qorshe ay soo jeediyeen magaalada say u kala zooneeyeen zoniski ayaan rabnaa in zone e zone to zone tr sidii qorshahaas inuu filaan rabnaa oo s qorsihii aan dammaantis inaan fulino si tartiiba a siday ugu talagaleen inaanu fulino hay-adeen amnigu waxay suurto geliyeen bacdlahi in mas-uuliyiin ay tagaan bakaara oo ay ka soo adeegtaan qaar badanoon arkay oo ragiyo dumarle oo xildhibaanoa wey tagaan maalmun bay ka soo adeegtaana waa tagaa waa ka soo adeegtaan guryahoodii bay tageen o ayna hadda ka hortegi jirin marka magaalada wey basheli way furantay waxaaynoo dhiman waa wax yar waxyaabaha muhiimka oo runtig qeyb weyn ka qaatay amniga oo xukuumaddana talaabooyinka wanaagsan ee loo bogey ahaa aan uga mahadcelinayno shacabka soomaaliyeed siday noola shaqeeyeen iyo siday haada amniguguhigeliyeenyagana ha-adaamnigaaga mahadelia aadaritakaeyntahuba oo qeyb weynka qaadatay qeyb libaa in agaaladu ay degtoin la waayo isku dhuumashadii iyo isdhexgalki in la waayo xabadii layska ridaayey iyo dagaalkii iska socday isku dhicii ciidamada waxaasoo dhan inay hoosu dhacaan

nidaaminta gaadiidka bajaajka runtii waan uga mahadcelinaynaa kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen gobolka banaadir oo in la kala sunto oo la kala jiheeyo oo la kala fududeeyo ayadana guul degdega ayaa runtii meeshaas laga gaaray wa waayahan waxaan ka reysannay shacabkeenuna ka reysteen wiil bajaaja wadaan la dilay inta kubaa la naawacay waa laga nayste marka taasina waa qeyb weyn oo guul ah ayeayey ahayd dowladdu sideedaba shaqadeedu waxaa weye nolosha shacabka inay nidaamisur oo aynan fowdo dhicin haddii dowladnimada la waayo oo kala dambeynta la waayo oo nidaaminta dowladda iyo shuruucdeeda iyo kala habeynta la waayo fowdaa dhacaysa fowdadaasna cid ay guul u tahay ma jirto qofki way dhicikarta inuu dadka qaarkood ganacsi baa layga joojiyey xoriyaddii baa laga qaaday maalintii bajaajka labada gelini habeenkii baan ordin jiray hadana wwaa lay xadidey laakin sideedaba dantguuddanta guud waxay ku dhisan tahay danta gaarkao la xakamayo ayey ku dhisantah addii aan danta shaksigaa aaan la xakameynin danta guud ma hirgelayso haddii danta guud la hirgeli waayena dantii gaarka hayd ma jiri doontomdabaadantaguud baa asala kadibna danta gaarka iyadaa ka soo dhexbixi doonto ayadoo nidaamsan oo saxsan ayey kasoo dhexbixi doontaa marka waxaan u baahanahay inaan danta guud ilaalino dowladduno runtii ama xukuumaddu tallaabooyinkaas waxay ahay n tallaabooyin loo ayey oo ayi timane oo aan ku guuleysannay ayey noqotey marka waxaan rajaynayaa inaynu maanta halkii ka sii wadanno oo aan dardergelintaas aaaan horey ugu sii dhaqaaqno